waxaan halkan kolay u kacay un waxa weeye mahadnaqii xalfadan quruxda badan leh dee culaysyada ugu badan ee kolay dee halkan soo noqnoqda waxa weeye xafladiinu maanay dhammaanayninba oo dadka ugu badan ee weliba reer Hargeysa u badnaadaane waxa weeye xafladihiinu maanay dhammaanayninba taana macnaheedu waa ay u arkayaan dee qalbi furnaanta iyo wanaagga gobolka Togdheer ee yaalla iyo muxibada dhex taalla ee ah inay dhinac istaagaan sportiga walow ay iyagu ka dhigayeen markii hore dee dad aan isku xidhnayn ama istaageersanayn laakiin tan waxay markhaati u tahay un yacni muxibada dhex taalla gobolka Togdheer iyo bulshadoodaba waxaanan aad ugu mahadnaqayaa Saab TV oo isaguna ah kaysi weye ilaa dee jamhuuriya waxaa joornaalka ilaa sportiga ku xaysiin jiray waa nin sportiga waqti dheer la soo qaatay aada baan u mahadsan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.